diidin inaan ku jeclaa inaan ku jecleyn ma aadan kala ogeyn oo walaaltinimo iyo saaxiibtinimadaas kaliya ayaa igu baratay laakiin xaqiiqdi waxaan ahaa qof ku jecel waxaan ahaa qof mar walba ka fikiraaye waxaan ahaa markuu arday kula hadlo qof runtii xaaladiisa sidee noqonayso Ilaahay uu ogaa laakiin maalinta ay ugu tiri wiil ayaan xiriir la soo biyay murugadeeda iyo xanuunkayga koowaad ayuu ahaa ugu dambeyn markaan guursatay xaaladeedu way ka sii dartay markaasina gacmaha madaxa saaratay ayaa igu tiri xaqiiqdii haddaad ii sheegi lahayd ama haddaan ogaan lahaa anigu darteyda maalin iska dayay daqiiqad iyo sikir xataa umaadan xanuunsadeen waayo anigaba waan ku jeclaa meeqa nin ayaan diiday anigoo adiga rajo kaa lahaa laakiin markaan arkay inaad adigu wax jacayl ii qabin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo igula socoto waayo waxaan ku fikiray hadduu ku jecel yahay isagaa jacaylka kuu sheegan lahaa waan ogaa in dhowr wiil ay ku dhaheen gabadhaan nambar aa ka diiday mar walba rajaan lahaa in maalin uun jacaylkaaga ii sheeganaysid laakiin wiilkaan isguursannay muddo sannada ayuu idaba socday oon diidaayay oo adiga aan ku raajicinaayay laakiin markaad adigu waxba kaa waayay ayaan wiilkii ogolaaday jacaylkiisii ugu dambeynna anigoo 8 bilood xiriir jacayl leh ayaad kuu sheegay oo ogaatay markaan kulmeynay anigu maanan ogeyn inay jeceshahay waayo haddaan ogaan lahaa arrin farxad leh noqon lahayd waayo anigaa ku jeclaa anigaa xaqiiqdii ku jeclaa mar walba ku fikiri jiray in walaaltinimadan iyo saaxiibtinimada aan jacayl u bedelanno laakiin qof dumar ahaa ninkii ragga aabad wax sheegan waayey anigu sidaa ku sheegta male dumarka inta badan way la dhintaan xishood dartiisa waxay ay jecel yihiin hoo la dhahay ayay diidaan iyo koo u baahan sheegaa waan ka xumahay xaqiiqdii marna maanan ogeyn haddaan ogaan lahaa anigay farxaddayda ahaan lahayd adiguna ma xanuunsan lahayn markaa intaa ay tiri aad ugu murgay waayo waxaan bukaanka la ahay oo aan la xanuunsanahay waa waxaan anigu sabab leeyahay shalay haddaan jacaylkayga sheegan lahaa waxaan ahaan lahaa qof farxad iyo jacayl ku nool laakiin anigaa sabab u ahaa inaan maanta bukaan noqdo oo reerkayga igu rafaadaan dhaqaale igu bixiyaan anigaa sababteeda lahaa waayo anaa sheegan waayay jacaylkayga aad baan runtii u murgooday arrintaa runtii aad bay iga dhibtay waayo qaladkao dhan anigaa issaaray waxa ku dhahay wax qalada ma lihid adiga waayo adiga kumaana sheeganin kumaanan dareensiinin waa ka xumahay xaqiiqadii aad baan ugu xumahay in maanta gabadhaan u xanuunsanahay iidana ay jecleyd runtii aad baan ugu xumahay taana waxaa sababteeda leh in karti iyo dadnimo oon wax kugu sheegto aan waayo waan ku dhiiran waayay jacaylkaaga markay intaa ay dhahday cabaar kadib wada sheekaysanna way iga tagtay aniga waxaan bilaabay in runtii maalinba maalinta ka dambayso ilaahay caafimaad uu ii keeno anoo nolosheydii ee xaaladdayda ay soo degayso mar walba ay soo wanaagsanaanayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo ila joogto waxaan ku dhahay haddii aan shalay dartaada u xanuunsaday maanta xaaladdaydan maalinta maalinta ka dambayso ay soo roonaanayso bal ka waran haddii labadeena shalay adigoo ila joogtid oo maaragtay qofka kugu dhowaanahay jacaylka aan kuu sheegan waayey aniguna adiga dartaada u xanuunsaday ka waran haddii maantay jacayl aan suubinno nolosha farxad aan u wada bedelanno siday u aragtaa waxay igu tiri aniga marnaha iga filanin maya inaan ku dhaho shalay adigu caafimaad qaba waxaan ku dhihi lahaa haye haye maantina adigu xanuunsan oo aniga dartay u xanuunsaday hayaan ku leeyahay runtii waxaa ii bilaabatay anigoo xanuunsan haddana inaan farxad dareemo runtii shalayba waxaan la xanuunsanaa waa jacayl maalinba maalinta ka dambayso xaaladaydii caafimaadkayga way soo roonaanaysay heer uu walaalkay igu dhaho walaalkay adiga gabadhaan kalama daashaan gabadhaan maalin walbay kuu timaadaa markaasaan ku dhahay gabadhaan waa caafimaadkayga gabadhaan waa noloshayda xaqiiqdii walaal arrintii waxaan ugu sheekeeyey walaalkay gacmuhu madax saartay wuxuu igu dhahay anaa haddaa ogaan lahaa xataa wallaahi anaa u tagi lahaa oo jacaylkaaga u sheegi lahaa waayo gabadha waxay ahayd qofka ugu dhow gabadhaa wax walbaad u sheegan kartay maya kuma dhihi karin waa kana maantay ugu dambeyn xanuun dhibaataa soo martay iyadana waa la soo furay garoobaa laga soo dhigay ugu dambeynna waa kana jacaylkiina waad isheesheen keliya waxay ahayd inaa hal mar karti iskaraadiiso aa u sheegto xataa ugu yaraan ani inaa ila tashatayd walaalkaa kaa weynahay xaqiiqdii tala iyo fikraan ku siin lahaa oo sahlan oo aa ku dareensiisid gabadhaas inaa jeceshahay runtii dhibaato waad soo martay xanuun waad soo martay inta dhimanne allah kuu dhammaystiro waan rajaynayaa gabadhaa inaa heli doonto anigoo bukaan ah ayaa caawimaad iyo jacayl iyo farxad aan ka helay alxamdulilah ugu dambeyn waxaan noqday qof fiican oo tamaama gabadha walaasheeda ayay u sheegtay arrintii dhacay anigana walaalkii ayaan u sheegay ugu dambeyn gabadha walaasheeda waxay igu tiri markaan soo roonaaday hebel xaqiiqdii naftaada waa dhibaataysay anigu waana dhibaataysay reerkana waad murjisay walaashay nin kale muusan guursan lahayn adiguna maadan xanuunsan lahayn waayo dhammaan hadda reerkeena
وناجاجا ويوجين حقيقة جبده ولا شيء كومين الديد الهين إذا إسكت داينا كديد دبا وكحوم هاي ولا الكي وبعتذر إني سو جارتي لكن دو حرجينا يا إنا كفى إذا ستان وقتك ووقت بدن بعد إسكلو من وهذا زقور ستان جعل كأن أنا مال قروح بدن أيو مرعي وقدم بنتي هاي إذا يا أريد الله وذاعي سدوا كلا يا أولي يابتي هاي أبا يا أشكت لما أنا ركوي وجادين رنتي أذ بي أولي يابي أريد تاع حيدهن أنا حتى هذا نوشي قلت أنا جا كود دهني ده لبده فميلو إسكو في عين وقدم بيو حكول هاي وحي هرك صوت تجا هذا هلا يدونه قبله وقدم بين قبله الله يدوني الحمد لله وهاي لبده رير ويسي قانين إسكو في عناية رير كاني ومدحن أصارنا أقل قل كاني أيا دعاية هالكاس أيا نول القروح بدني فرحتنا وبلعبتي حقيقة يوحي لو سيسي حنون كي دباتذي عن صومري الحمد لله نول القروح بدن وفرحادة أيا لبدين كنولين وحو إلهي نسيي قبر ويل قبر كالي ما أنت وحاني سنة لبا قبر إيا ويل نول شين ونول القروح بدن وفرحاد له قصة عن سببتها أسوق بي وحي تاي مركا داد بدن وحا لغايا با أنيقو كالي إني جران ووحو ذا قرصدو نفتو ذا إيقر نباتيو حقيقة يقف وح قرصدو أنيقو يوقو سغاتا aniga gabadhi yaraantay la soo koray wax walba isku sheegan jirnay laakiin markaan jeclaaday aan u sheegan way rag kale markay damcaan waan xanaaqaya waan aroonaya laakiin anigii ma awooday inaan wax u sheegto ugu dambeyn heeran ku xanuunsado idana ido jecel oo gadaal iga sheegtay nin kale inay guursatay la soo furay ugu dambeyn aan ishelnay nolol qurux badan iyo farxad aan ku noolahay maanta saddex ubadne aan haysano saas daraadeed qof walba oo qisadeeda uu soo gaaro markuu horeys waxaan ka codsanayaa walaal hadii aad gabar jeclaato ama hadaa wiil jeclaato ha ka qarsanin ha ama ma yahay laakiin adiga ha qarsanin waay sheega marka isku daydo ayaa guushiisa iyo guuldaradiisa arkaysa laakiin hadaad isku dayin oo meel iska fadhiisato xaqiiq waxa inaad guul helin ilaa guul daramahe marka rafaadkii dhibaatada aniga soo maray xanuunka aniga soo arkay waliga ay allah waxa ku hamisay oo jeclaatay sheeg adigoo sheegtay kadib way qofkaas ay diiday dhe laakiin aaniga bukaana noqday xanuun sareerkiisa dhibaatay dhaqaale ka bixiyo waqti ka lumiyay way qof lahaay ayaa aha ugu dambeeyay nagabadii markaan u sheegay waxay igu tiray aniga xataa waan ku jeclaa hadii markaa ugu horeysa aan u sheegan lahaa jacaylkayga reerkayga mar rafaad leh aniga mar rafaad leh dhaqaalana muusan bixi lahayn idan lama gursan lahayn ninkale kuma soo dheeli lahayn oo muusan diili lahayn ugu dambeeyay waan ishelnay marka qof walba oo wax jecel waxaan leeyahay jacaylkaaga sheego waxbaha qarsanin ama way ama hel laakiin dhaxda ku dhimanin aniga dhaxda ku dhinta shalay waayo waa u sheegan waayay ugu dambeynna waa kana sidaan aan noqday maantana waa xaaskayga oo ilmo qurux badan ii dhashay saddex caruur ah oo nolol qurux badan aan ku nool markaa waxaan rajaynayaa qasadeeda dad badan inay ka faa'iidi doonaan oo sidaa shalay aniga u ahaa maanta heerkaas ii ka soo maraayo dhibka uu leeyahay qasadeeda ay ka dhex arkayaan in bukaan aan noqday qof aan ay diidin oo isagaba ay jeclaa laakiin ugu dambeyn la guursaday gabar walba waxay u baahan tahay in la fahmo haddii fahmi weyso qof kale oo fahmay inay raadiso ayay xaq u leedahay marka saas daraadeeda waxaan leeyahay qof walba oo wax jecel qof walba oo wax raba qof walba wuxuu ku haminayo mananayuna qarsanin banaanka ha keensado insha allah ugu dambeyn wuu helayaa guuldarada mar walba adigaa sababteeda lahaan karta mar walba guul daraysada isku dayda inaad guusha raadiso ugu dambeyn waa helaysaa marka aniga shalaadaan isku dayi lahaa isku taxluujin lahaa inaan maalin u sheego waa guuleysan lahaa waa hubaa laakiin ugu dambeyn alxamdulillah waan guuleystay wax walba oo dhacay waxay ku dhaceen runtii aniga fulaynimadeyda anigu fikirkayga oo yaraaday iyo qadarka ilaah oo qoran in dhibaatada aan soo maro ugu dambeynna aan helo marka waxaan leeyahay oo aan kala talinayaa cid walba waxaa jeceshahay marnaha qarsani runta sheeg kadib waay laakiin adigoo sheegin naftaada ha iqaabin waxaan ku dhahay walaalkay aad u maasan tahay runtii qisadaada aadka waxaan uunka badan murugada badan soomaalida hore waxay u tiri waxaa qarsato way ku qarsadaan markaa yar tahay oo qof aad jeclaato way adag tahay inaad jacaylka u sheegato haddana uu yahay jacaylkaaga ugu horreeyey laakiin waxay ahayd dadaal iyo muujin inaad muujiso laakiin ugu dambeyn waxay qoran ayaa dhacayo gabadhii aad maaragtay shalay jecleed aa ilaarsan jirtay ugu dambeyn wiilkii aa la dagaashay darteeda kula dagaashay ay guursatay muddo ay kaa maqnayd ayadee ninka isoo fahmi waayeen ugu dambeyntii ay ku timaaday markaa arrinta u sheegtana runtii ay la yaabtay maantani dad farxad ku nool oo saddex caruur haysto nolol qurux badan ku nool aad tahay ee runtood waxaan leeyahay noloshaas quruxda badan adiga dumaashidee iyo caruurta ilaahay waxaa idinka bareeyaa noloshaas quruxda badan inuu ilaahay idin ziyaadiyo dad farxad ku nool oo buuq la'aan ku nool inaad noqotaan ayaa ilaahay idinka bareeyaa qisadaada waxaan ka baranaynaa xaqiiqdii in qof walba waxa uu qarsado maaragtay ee qarsanayaan waayo soomaalida been kuma maamahdo laakiin been way sheegtaa marka wixii aad qarsato way ku qarsanayaan xaqiiqdii
waxaan rajaynayaa qof walba oo bidaadan ah gabadha uu jeclaado ama wiilka ee jeclaato inay u sheegto xaqiiqda nafta isgeliso ama ay hesho ama ay weeyso laakiin adigoo helin oo weynin dhaxda ku dhimo runtii waa xanuun sida walaalkay qabsatay oo kale gabar jecel oo daba socoto ayuu fahmi waayay ayuu jacaylka u sheegan waayay ugu dambeynteeda markuu u xanuunsado u dhibaatoodan gabadhii waa tan maanta is qabaan marka taa adiga say kugu dhicin mar walba waxaan rajaynayaa in qof hadda jeclaato ama dan ayeelato inaa marka hore ka fikirto aa horumariso wax walba oo qabato ayaa guusheeda iyo guuldarada arkaysaa haddaa guuldaraysato marka la isku day ugu dambeyn waa guulaysanaysaa laakiin ha aamusin aamustaanka dhibaato badan ayuu kuu keenayaa qofkii wax kaala dhexeeyey xaqiiqda u sheeg xaqiiqda wax badan ayay kuu saxaysaa waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaan ku cimri qaadan doonno aan cashirka badan doonno qoyskan quruxda badanna aan u ducayno kuwa dhibaataysan jacayl iyo xanuun ku dhibaataysan inuu ilaahay ka dulqaado qof walba murugaysanna murugta allah ka dulqaado qof walba faraxsanna inuu ilaahay farxadda u siyaadiyo kii muraad lehna muraadkiisa allah u saalo ka xanuunsan allah caafiyo dhammaan ehelada iyo familkana ilaahay waxaan ugu barayaa caafimaad taama inuu ilaahay siiyo inta dhimatay allahu naxariisto hadduu yahay muuqaal kugu horreeyey waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto asxaabtaada gaarsiiso laygaaguna waa noo dhiirigelin walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee igsi number one alle ka sugow heerkan soo gaarsiiyey waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 subscribe qayb ayaa ka tahay doontaanaa saarannahay waxaan rajaynayaa asxaabtaada inaad gaarsiin doonto laygaaguna waa noo dhiirigelin halkaa naga daawanayso waa higsi anigu waa subra carab mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka ha guulaysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ahigsi number one mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab